بسم الله وكفى، سلام الله عليكم اخيار ميل ولبا جوجتان. اس ام سي كسو دوادا وا دغال ارينتو هدي دوكامو اد قرخصتين هدي ايوتوين اد وخ غشتين غوريه دس دساتين سومالي او دن هرت دغالو غلي دلك هدي الهي او باجيه وا وخ كلي دبلوماسيدي وي سو دمان ربتا حبط بي وصعتا عوضا وركان كما فرح دونتان قد يدبت بان اقادا يا ورك قدها دني با اوي بيلولي يالا كوا بدا كعلوس بقر كوين ايقو سلام واي اما بحر كوين واي هاي دبت دنا ارينتا بدا اوي انتا سنكور وريك دونا سياسة دماشي مرايسو جي بوليتيك سيد دقن بان اوهر لينا عاوة دقايستا حسن شيخ محمود ايو اها عدكا دقايستين ادين سو هرو مراي ما انت اريتري يوكو مقاية هاي شالينا وحاوي اريتري محاي نوقع بطولها هاد دكو روحي رفرمات جوا انو استوكتا بش انو استوكتا بسا ودمان مرك حسن شيخ محمود هذا إنه استوكت كلية سو مدلنا سو إنه استوكت معه سياسيا شلي مدحوين التاجن بولها مدحوين يهرع مدحوين التاجن فيلا ذا كجرة أيوة لها مدحوين يهرع وحالة جربة إن عيدا مدح إريتريا لادري الأولى أقسم عديان حسن شيخ محمود عيدا مدي عوسوين كل ماضي wasaaradda gaashan dhig in magacyadooda lagu qoraxta uu diiday kuliyada jaalisiyad wixii lagu laayay uu diiday qofkii lagu maqlana waa la dilaa weeri sabab marka la yidina askarta tiradooda lama sheego yiri qasaaraha dawladda Soomaaliya daraadna wuxuu idin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud tirada ciidamadu waa in dawladda ay dadka u sheegtaa isqabadsi adiga ha hadda markuu xukunka joogo askartii dhimata sheek hadii la yiri wuxuu yiri maya lama sheegayo sababtay tahay waa sir ciidan koo daraadna muxuu yiri xas farmaajo madaxweynihii hore waa inuu sheegaa inta tira ee ciidan soomaaliya u maqan idaacadda waa inuu yimaado shacabka loo sheegaa sir ciidan ha la qariyana hadda uu leey shalayna saasuu lahaa marka xasan sheekh maxamuud wajiga hadda eritrea uu ku tagay maxay tahay hadalladan iyo kuwa ka sii daran ayaa u horeeya walaaliyaal casharkeen haddaan guda u galno marka habeen hore waxaan idinla wadaagay xasan sheekh maxamuud iyo safiirka etoobiya in ay gorada isgeliyeen markii masaajidka uu ka hadlay xasan sheekh maxamuud oo yacni kacdoon wax u eg uu sameeyey oo boor isku qarisa safiirka Itoobiya jilbihiisa la qabsaday sidaan idiin sheegay kadibna wax raali garaynaan ogolahay ma lahan uu yiri dowladdayda la soo tashanaya saaxiib markuu soo baxayna qubarada masaarida ah ee safiirka Itoobiya way iska hor yimaadeen uu sii xanaaqay way sii lacaladeen way iscaayeen safiirka Itoobiya iskiisu uga tagay magaalada Muqdisho Addis Ababa aaday Why did Hassan go to Eritrea? Ahmed Mohamed Suk Ashaka Kujra, South Eritrea, Uadi. Haliba Uddin Beysay, Hanidin Shaga Hassan Sheikh Mahmoud, Tolkisi, Yella Taliyashisi, Ushagan, in Imarat Ka Uiriyu, in Masar Uhirir Ka Ujaro, in Ethiopia Marke Semani Uhirir Ka Ujaro. ciidamada Itoobiya Soomaaliya joogo dhan uu yiraahdo ka baxa dalka 24 saacadood Xasan wuxuu yiri Imaaraadka waa ogolahay Masar waa ogolahay saakan kula wadaagaya ama xalay laakiin Itoobiya si cad baxa uma dhigi karo waa ka cabsanaya dowladdayday duminayaan marka ugu dambeysana anaga dilayaan ma samayn kari laakiin diblomaasiyad baan ula dagaalamayaa
sidaa markuu yiri jibuutina jar baa la yiri waa kuu sheegay iyadana xalay inaan kuu sheegaan u malaynaa xasan sheekh maxamuud intii uu ku dhaqaaqay haye buu yiri dagaalkii oo dhan wuxuu ku soo koobay garowe saaku wuu ku waabariistay dal dhanaa khatar ku jira isagana beel buu la dagaalamayaa markuu xaqiiqsaday in siciid cabdullaahi deni ma arkaysee macnihii laga uu adkaanaayo qolyihiis wuxuu ku yidhi hadde deni hadduu soo noqday waa inoo dhammaatay xafiiskan lama joogi doono deni waa in aan ma arkaysee ka dhignaa imaaraati marka oo ummadda soomaaliyeed aan ku dirnaa nabad iyo nolol aan ma arkaysee kaarkeeda soo qaadanaa sawir u eg waay xasan sheekh maxamuud saakay saddex jeer ayaa dhiigga laga cabiray inta uusan diyaaradda raacin xalayna wuu dhafray deni inuu soo baxayana wuu u jeedaa kuma faraxsana saddex jeer baa dhiigga laga cabiray xamse oo aad u deganaana waxaa dhiigga laga cabiray isagana hal mar saaka xasan eritriya markuu aaday etoobiya way xanaaqday marka furkay tuuratay etoobiya waxay u yeeratay wasiirka gaashaandhigga somalilan sirdoonkeeda uu ka warhaayey horaaba macnihii xasan waxaan inuu soo wado taaka loola socdaa villada waa lala joogaa etoobiya somalilan waan aqoonsaday bay dhihi rabtaa saacadaha soo socda haddaan wax iska bedelin daraad hadday ku dhahday waan darsaynaa si qoto dheeraan u fiirsanaynaa waan aqoonsanay somalilan ayay dhihi rabtaa hadalkayga aad u dhegayso warqad ayay soo saareen ciidamada militariga federaalka etoobiya 8:40 saac ee ugu dambeeyey warqadooda waxay ku sheegeen in dekedda ay gateen saldhigga militari ay tegayaan warkaasi markuu soo hormaraayo xasan sheekh maxamuud tallaabada uu villa soomaaliya ka wado iyo masaariday ogaayeen that's why dadka u dhowdhow ku beesha ah iyo la taliyaashiisa cabdiraxmaan baadiyow ay xalay waxaan markay dareemeen ay u dhahniya waxaan oo dhan xiriirka u jar laakiin xasan waa xasan okay etoobiya waxay tiri ani xoolaa iga maqan ogow markay sidaasi leedahay wax cad bay gacanta ku haysaa oo muddo laga soo shaqaynayo annaga caddayn baan haysanaa warqaddana waa haysanaa waanu tegaynaa bay dhaheen daraad baarlamaanka somalilan kulan deg dega hotel ma ku yeesheen laba qodob ma soo saareen doorashada hala dedejiyo taasi waa af iska dhaaf heshiiska in xukuumadda ay miiska nahor keento waxaa loo sheegay baan ku dhahay somalilan loo soo sheegay xasan hadduu hadalkii sidaan yahay sidaan iskuma aynan ogeyn baarlamanka somalilan ha fariisto muusow baarlamanka fariisi kadib baarlamanka somalilan ha yidhaahdo waan ansixinay heshiiskan sidaa haddii baarlamanka somalilan uu yidhaahdo xasan hadduu iswaalo caddayntiisu waa haysanaa annaga ma xadgudbin wax la og yahay baan haysanaa ma arkayse fadhiga baarlamaanka heshiiska inaad conform garayseen aad ogolaateen keliya noo soo gudbiya hadda aan kula hadlaayo baarlamanka somalilan fadhigiisaa la sugaya bes etoobiya ay sugaysaa believe or not ma ogid siyaasadda second world buu isbedeli kartaa haddii hadda kadib wax isbedelaan etoobiya way soo gelaysaa ra-iisul wasaare abi axmed marka sacadihii ugu dambeeyey wuxuu feer fadhigiisa ugu tegay uu feeray nin la yidhaahdo
وقعنها ديا نين اللي يراد رضوان أو أهل طليها حفيز كرئيس الوزراء أبي أحمد أبي بفير تماي محو فيري شلي برنامبحا كان عاي صومان لوك هاي لطليهان إذا عدى انتو يمادي أف أمحار إساقو كهالا يو هشيسكي أفشلي وحو يري لوك هاي أذي مقعيو شاك شاك أبي مركو حو كحناقي ور أذيق محار مقعيو شاك شاك هشيس كان والاق قلي بس لكن شيء جدا مقعيضا كعضون كان كده شيء شليتوله وأدون كورن يعني لقد دعوضي أرين كاسا دبي رئيس الوزراء أبي أحمد سعدي وجود بي رئيس الوزراء أبي أحمد وحو أقلي نكلا يرادو رضوان ولا تليس أه ساس يعني دراد ديدو أفيري عدنا هورسنين أرين تمرك إركا يسكو شريرتي وسيرك سومالي لأنه وحو جوغا ماشي ليرادو قاشان قاشان لقينو يا نمالينا كي هو روس عسلا دي وسيرة جوج سومالي طليها طليها من اللي تريج سومالي إنه يانو ملينا لو وسير قاشان دق عيسو أها روس عسلا أديجا سركال من اللي تري سومالين أي درس طيبة جوجا حد أدي سببا وحنا ما أركي سماش وجوجا إن عيد ماذا إتوبيا يو يجو إسوطة إسوق جلان إتوبيا أنا وحي رطا إنا يدهدو النجو دولة سومالي لان أن هشيس جلني أيان نصاك حيستي هذا ده المضح برنامج واحد جدوبتين كهر كهر وأنا أكون سنة يدير ربان مركب بارلمانك سومالن وسوق بيو بارلمانك سومالن مركو يرشيس كان واقع جلنا تك أي سيان مركز كده بيتوبي يدير ربطه وأن درس ينادي وأنا أكون سنة مركي وأنا أكون سنة أي دهان